Soomaalida ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio oo kuwa barisatay arrin caro iyo naxdin ku keentay kadib markii suuqa weyn ee Soomaalida lagu soo dhejiyey tabeelo weyn oo lagu xayeysiinayo diinta Ciise Masiixiga. Tabeelahaas oo ku qornaa luqadda afka Soomaaliga xambaarsanaana sawirro Soomaaliya, waxaa ka mid ah erayadii ku qornaa isoo raac oo far waaweyn lagu qoray iyo hoosta ay kaga qoran tahay waxaa sidaa yidhi Sayid Ciise Masiixi. Waxaa kaloo ku qornaa dadka farinta ka dambeeya dhulka lagala xiriirayo arrinta tan oo dadka cadho iyo buuq soo dhexgelisay. Waxaanu ka weydiinay bal waxay diintu ka qabto iyo farinta tani waxay tahay maamulaha masaajidka Ibnu Tamiya iyo Islamic School Maxamed Aadan. Marka hore waa arkay boorka, waxaanu kusoo qoreen raac Sayid Ciise. Anaga ka muslim ahaan, Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu inooga mid yahay ambiyada Allah subxaanahu watacaala uu soo diray ululcazmiga ah. Sidaa daraaddeed, haddii aanan rumaysnayn Nabi Ciise anaga ka muslim ahaan, dee qofka islaamba ma noqonayo. Laakiin anaga waxaan u rumaysannahay inuu nebi yahay oo rasuul yahay Allah subxaanahu watacaala uu soo diray. Arrinka laakiin meesha ay kusoo dhejiyeen waxaa ka cad inay leeyihiin Ciise raac, rabbi ahaan u raac, oo waxa weeye waxa ayaga aaminsan yihiin oo gaalada ah dhaqankooda iyo waxa weeye maaragtay ictiqaadkooda iyo inay ka aaminsan yihiin Ciise inuu ilaah yahay oo rabbi yahay inaan u aamino. Arrintaasina waa khalad weeye. In lagu soo dhejiyo iyada oo ulajeedadaas laga wato ganacsiyadeeni korkooda, guryaheeni korkooda, goobihii waxa weeye aan isugu imaanaynay iskuulaadkii dushooda, arrinkaasi waa khalad, waana ulajeedo ayaa loo leeyahay, dan baa laga wataa. Sidaa daraaddeed, arrinta tan waxaan ka leenahay Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisu wuxuu ku leeyahay markii uu diinta Alle subxaanahu watacaala u cadeeyey laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu min alghayi. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaas wuxuu ku leeyahay cidina waxba laguma qasbayo oo ah diin. Ilaahay subxaanahu watacaala waa u cadeeyey hanuunkii wuxuu ka cadeeyey min alghayi, baadidii iyo halaagii. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay rumeeya oo ku gaalooba duqyaanka iyo daaquudka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haray oo la caabudo oo waxa weeye maartay amar laga qaato, nafcigooda la rajeeyo, dhibkooda laga baqo, arrinka isaga ah waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday. Sidaa daraaddeed, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala rumeeya oo waxa weeye maartay daaquudkaas iyo inta Alla ka soo hartayna ku gaalooba qofkaas, Allah wuxuu leeyahay faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha, wuxuu qabsaday xariggii adkaa oo aan kala go' lahayn Allah subxaanahu watacaala ugu dhowaanay. Marka maadaama ay saa tahay in maantay dusheenna iyadoo ulajeedadaas laga wato Ciise ilaah ka dhigo, ictiqaadkooda iyo maaragtay waxa ay meesha kusoo dhejiyeen samee, iyadoo af Soomaali nagu soo qoray arrinkaasaga, waxaan u arkaa arrin ulajeedo wata oo aanan mudnayn maantay in lanoona yimaad annaga muslimiin baan nahay. Nabi Ciisena waxaan u rumaysannahay saan sheegay, inuu rasuul yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dirsaday, Ilaahayna subxaanahu watacaala ambiyadiisii iyo ka mid ah. Columbus oo ah magaalo ay Soomaali badani ku nool yihiin waxay arrinta tan u arkeen in iyaga loola dan leeyahay maadaama lagu soo dhejiyey tabeelahan suuqa ugu weyn ee Soomaalida. Waa wax laga naxo weeyaan sababtoo ah meel oo Soomaali community weeyaan meeshan. Marka Soomaalidun baa loola dan leeyahay, moolka ugu weynaa magaalada Columbus Ohio weeyaan, agtiisi baa nee loogu soo dhejiyey. Waxa laga naxo aad iyo aad waa sheeko naxdin la weeyaan. Waxaan kula talin lahaa dadka arkaya, kolley waa la arkayaa oona waxa weeye dadku istusayaan, attention badanna waa lagu bixinayaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa inaysan attention badan ku bixin, inay ogaadaan in Nabi Ciise maaragtay ambiyadeena uu ka mid yahay, rasuulsheena uu ka mid yahay. Laakiin inaysan aysan ku bixin attention fara badan oo aysan raadinin waxa ay damacsan yihiin nimankaas. Waan ognahay Ilaahay inuu noo sheegay raallina kama noqonayaan yahuud iyo nasaara ilaa aad raacdid diintooda. Walan tardaa canka alyahuudu walan nasaara xataa tattabica millatahum, raalli kama noqonayaan ilaa waxa ay ictiqaadsan yihiin oo waxa weeye baadilka ah adigana alla ictiqaadid. Marka waxaan kula talin lahaa, Ilaahay diin samxowna siiyey, diin wanaagsan habeenkeeda iyo maalinteeda, harkeeda iyo waxa weeye xilli kastoo la joogo, meel kastoo aad joogtid, zaman kastoo aad joogtid, aad ku baraksi garayn kartid oo aad ku dhaqmi kartid. Hadday tahay dal gaalo markaad joogtid, iyo dal muslim, iyo dal kastaba, mar kasta saalix kuu ah
أو حاوي مارت أتكو نقم كرتيد إلهي نو حاوي مارت وكعب المرنيو سادر هذا مركا وإن ذاتك إيمان كأبرتان إن سوات كان الهاين وإن الدين تود دب ونقدان وإن وحاوي مارت وحيابها لو كذين أيه أمر بالوحو حين أيه أو حاوي لو قد يجيو إن دين اعتقاد ويهاي حديث وح اعتقادنا إيسن كبحين العلاد إيسن كبحين الفقري إيسن كبحين الجاجو إيسن كبحين الدبودع يعني إيسن واحد يعني أود إيسن دقو دقين صادرات الدين تين أي وحول بكبوحان حديث تاي حرنيمو حديث تاي وحوي مارتي إن نورل في عن لجارو حديث تاي وحوي مبدأ في عن حديث تاي وحوي البحنيمو هرمر وح كست الدين الله سبحانه وتعالى بلغو تجيا إن أنا attention بدن لسينين إن أنا وحوي لسي قاد قادن هذا واجب كسارن وحويان إن أدد كان قال هذا أد جالس الدين على سبحانه وتعالى أن أشر حديد إلهي سبحانه وتعالى دين تيسا توحيد كسا أشر حديد وح واجب كوا أشر حديد واجبات كسا لجاجب بعدين جدتيد أما وح عن كلا إما هو الجنيو هدي ما بلو الجيو يعني وح ويمارت إن أنا دنك قلي أرنت تنوه أميت كوع سبدت كصومال ذي دجن مقال هذا كولومبس وحيلة ما دو وقت كشيء جدونا محمد عبد الله على تريك ويل وال